السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعنا ونكسن أصحابتي خالقة meel walba joogtaan si walba muuqaalka idin soo gaaray ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliyeed ayaa dheelay kulankooda ugu dambeeyo groupka A waxayna caawa la dheelayaan xulka wadanka Senegal oo hogaaminaya isla groupka waxay la fadhiyay Ismaaciil Ciilow oo inta badan ciyaaraha la socday Ismaaciil caawa xulka Soomaaliya rajadoodu waa intee السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta horta kulleeto ciyaarta cawada oo Soomaali ciyaarayo wadanka Senegal ana ahaan Soomaali markii ciyaartaas daawanayna kulleeto qof walba Soomaali ciyaarta wuxuu rajeenayaa in Soomaali guul ay gaarto mar walba ku dhacagto waxay taa cadi madow anaga natiijadeena Soomaali boqolkiiba 70 waa soo bixitaankeeda maadaama ciyaar baraja gash ciyaar laga adkaaday ciyaarta caawana anaga ahaan waxaan rajeenayaa Soomaali in guul gaarto insha Allah labadii kulan ugu dambeeyay Soomaaliya waxay soo bandhigeen ciyaar inta badan ay jecleysteen ummadda Soomaaliyeed ama dhamaan taageerayaasha meel walba ay dunida ka joogaan ma isleedahay sanadkii hore way ka duwan yihiin maadaama koobkii ka soo qaadayeen bariga bartamaha Afrika Addis Ababa wixii ka dambeeyay ciyaartooydu isla qabsanayeen inkastoo labadii garab ay ku duulayeen laga soo tagay horta sax waay ciidada kulleeto maanta meeshaad ka jirto xitaa ciyaartoydii andasbatiinka koobkii soo qaadayay sagala ciyaartooy laga rabo sidaan jeclahay inta kale kulleeto waxa waay waqti muusa saamixin sanadkan Algeria soo aadaan tan xigta kulleeto isheeg ciyaartooy badanka laga rabay yarkii xaafid ahaay haddana yarkii Idris ay kulleeto waxa waay ciyaartooy Soomaali maanta lagu tashanayay labadaas ay ahaayeen kulleeto markay labadaas ciyaareen laga rabay xulka ciyaartooyda xoogaha moraalkooda aad u hooseeya mar walba ku dhacay Soomaali hoos waa laakiin sanadan waxay isku dayaysaa in kor soo kacdo ciyaartooydu labada ciyaar soo dhaafay ciyaar aad u wanaagsan soo bandhigeen kulleeto natiijada halkeeda ay tahay wali oo kulan baraja gashay kulan laga adkaaday anagana waxaan rajaynayaa cawad insha Allah Soomaali inay soo gudubto aad u maasan golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa ansixiyay damacii u dambeeyay Saciid Cabdullaahi Dani madaxweynaha maamulkaasi oo doonaya inuu kursiga sii joogo golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa ansixiyay in wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka maamulkaasi taasoo hore ugu digeen mucaaradka Puntland oo uu ku micneeyay qorshahan inuu qayb ka yahay damaca muddo kororsi ee madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada uu shir gudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa waxa uu golahu cod gacantaaga ku ansixiyay in wax isbedel lagu sameeyo dastuurka isla markaana xisbiyada siyaasadda maamulkaasi laga dhigo 5 xisbi halka ay ka ahaayeen ilaa 3 xisbi golaha ayaa go'aankan ku meelmariyay in wax bedel lagu sameeyo dastuurka maamulkaasi oo uu cuskaday dalabka ururada siyaasadda ee ahaa in la badiyo tirada ururada u gudbiyay xisbiyada siyaasadda taasoo markii hore gadaal uu ka riixayay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani shirka golaha wasiirada ayaa sidoo kale waxa lagu hadlay qodobo ay ka mid yihiin amniga dib u dejinta ardayda ay saameysay xaaladda Sool iyo dalka Suudaan dardargelinta doorashada golayaasha deegaanka golaha ayaa waxa kale loo gudbiyay warbixinta xaaladda gaadiidka dawladda iyo urashada roobabka guga oo lagu cabsi qabo in bulshada ay waxyeelo badan ka soo gaarto fatahaadaha iyo dadadka roobabkaasi arrintan wax ka bedelka dastuurka ayaa imaanaya xilli ay soo xoogeysanayso xiisadda ka dhalatay damaca madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ee ah in la furo dastuurka Puntland kadib markii uu kulan xasaasi u la yeeshay ururada siyaasadda ee maamulkaasi dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in xuduudka ay la wadaagto wadanka Mexico ay geenayso in ka badan 1500 askari kuwaas oo lagu xoojinayo amniga wadanka Mareykanka askartan oo xuduudka la geen doono 10ka bishan May ayaa lagu talagalay inay ka hortagaan dadka sida sharci darrada ah ku soo galaya wadanka Mareykanka kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyay qulqulkooda uu aad u batay khamiistii toddobaadkii hore ayay ahayd markii ay dowladda Mareykanka ashaaca ka qaaday in wixii ka dambeeyay 11ka bisha May aan la ogolaan doonin qof dambe oo tahriib ku tagay wadankaasi sidoo kale Mareykanka ayaa ku goodiyay in cid kasta oo arrinkan dhagaha ka fureysata loo celin doono meelihii ay ka yimaadeen isla markaana aan dib Mareykanka u soo gali doonin muddo 5 sano ah madaxweyne Joe Biden oo sanadka dambe isku diyaarinaya doorashada madaxtooyada ayaa la kulmaya dhaleecin ugu timid xisbiga jamhuuriga kuwaas oo ku eedeeyay inuu dalka ku soo fasaxay tahriibiyaal sida sharci darro ah ku soo galaya Mareykanka waad ku mahadsantihiin la socodka wararka barnaamijyada waxyaabaha xiisaha badan ee soo geliyo page-kayga Cabdullaahi Axmed Kulmiye